Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyr oo ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayo gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Taabid Cabdi Maxamed ayaa sheegay asaga iyo madaxweynaha iyo xukuumadiisaba in ay ku kalsoon yihiin gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Taabid sidoo kale Qeyr ayaa wuxuu soo hadal qaaday baawurtii qaraxyada ahayd oo hay'adaha amaanka ay ku fashiliyeen magaalada Muqdisho markii hore waxaan rabaa inaan ku bilaabo inaan idiin caddeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka iyo ra'iisul wasaaruhuba waxa ay ku qabaan kalsooni buuxda gudoomiyaha gobolka Banaadir aan ku qabo magaalada Muqdisho waxa kaloo aniga iyo madaxweynuhu aan aaminsanahay inuu taabi tusaale u yahay kana turjumayo isbeddelka ay ku hadleen ama ay doonayaan shacabka Soomaaliyeed idinkana waxaan rajaynayaa inaad ku garab istaagtaan inta yar oo aan aniga taabid wada shaqaynaynay waxaan rabaa inaan idinku wargeliyo in maalin walba oo aan arko oo xafiiskii igu yimaaday iyo habeenkii saqda dhexdaba inuu igala hadlo keliya ahmiyadda gobolka Banaadir iyo sida uu mar walba u fulin lahaa xuquuqda gobolka Banaadir iyo sida xuquuqdooda ku eegay sida ugu wanaagsan oo gobolka Banaadir xuquuqdiisa uu ka heli karana waxay tahay cidda idin matasha horta inaad taageertaan xuquuqdiina sida keliya ay kusoo noqon karto ama aad ku heli kartaan gobolka Banaadir waa astaantii qaranka Soomaaliyeed waxaa muhiima marka inaad idinku kulligiin isku duubnaataan taabid waxa uu kalsooni ka haystaa xukuumadda oo dhan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha haddii qofki uu keeni karo xuquuqda gobolka Banaadir qofki ugu habboonaa waa inuu hortaagan yahay waxaa idinka codsanaa inaad taageertid waxay bilowday xukuumaddu inay ka qabato arrimaha amniga tallaabooyin cadcad waad aragtaan maalin walba in la istaajinayo baabuur dad Soomaaliyeed isku qarxin rabo waxaa laga sii qaadi doonaa tallaabooyin cadcad waad aragteen cashuurtii dalka laga qaadayay inay korortay oo ay u korortay qasnada dowladda si mushaarka loogu baxay waad aragteen adduunyada qaabkay noola dhaqmi jireen inay soo ifbaxayaan tallaabooyin ah inay wax iska bedeli rabaan Fartuun Cabdinuur Kalsan TV magaalada Muqdisho